kulanti wanaagsan een waxaan ku gudu jirnaa airdrops key free ah yaan heli jirnay wixii kasoo kordhay wararkii uu dambeeyay lacagtan la yiraahdo pixel farsi waxaan markii hore ogaaneynaa een maxay tahay lacagtan een sidoo kale sidee loo heli karaa waxa jirta luuqeyo far badan oo aadan ogeyn oo coins lagu helo oo aad u baahan tahay inaad ogaato iyo sidoo kale lacagtan dheedka saxda ah oo la soo day doono in ay sheegeen oo ay soo qoreen waliba meesha ay ku soo qoreen aan ogaaneynaa markii hore hadii aad coinkan aad u baahan tahay waxaad tagaysaa telegramkeena gacan qabad innovation ay ku dhufanaysaa wuxuu saaran yahay pink ayuu saaran yahay waad soconaysaa kan labaad kan saddexaad waad soconaysaa ilaa aad ka gaartid sawirka hadda anaga aan isticmaaleyno waa kana marka kan shanaad kan afraad waaye pink saaran markaad linkiga ku dhufanaysaa kadib waxaa leedahay launchpad waa hadii aad ku cusub tahay waa telegramkeena tagaysaa gacan qabad innovation pink koraa ku dhufanaysaa midka afraad waaye marka sidaas ayuu kugu soo baxaa meeshaan ay ku qoranta claim aad ku dhufanaysaa maalin walba wuxuu kugu aruurinaa daqiiqad walba waxbaa kugu aruurahay marka waxay ku galeysaa meeshaas ay ku qorantahay balance qeybtaas kale ay ku qorantahay daily income leh waxa kugu kordhaayo qeyb kale waa ku tusi doonaa meesha wax kaga soo galayaan markii asaan usoo furtay wejigaaga qeybtan geeska ay ku qorantahay reward ayaad ku dhufanaysaa claim daily aa ku dhufanaysaa maalin walba waxaad heli kartaa reward 10,000 dhiiga koowaad 20,000 30,000 koraa u soconaysaa ilaa iyo 500 kun af gaartid qeybta kale waxaa waaye daily combo waaye daily combahan oo inta ku qoran waxaan soo gelinaa youtubekeena ama tiktokeena soo gelinaa sida laysugu xijiyo ama laysugu aadiyo marka mar bas yaa lagu helaa mar 300,000 mar 400,000 mar 900,000 marba waa sawirada kugu soo aado sida aad uga jawaabtid ama isugu aadisid waaye labadaas waa everyday waaye hadda 15 saacadood kadib ayaa la helaa waxay ku aadantaa 15 saacadood marka caawa 8 saac ama 9 saac meelahaas marka 8 saac 9 saac adaada isu jeedin subaxii laga faa'iideystaa 4 saac ilaa 3 saac ayaa muuqaalka soo dhignaa intaas ayaad ku qaadan kartaa kadib waxaad tagaysaa meesha ku qoran tahay reward waxaad joindaysaa telegramkooda waxaad joindaysaa maxaa la jira telegram channelkooda oo jaadka midka caadiga ah join twitterkooda galaysaa dash discord application lahaa jiro ama wobl lahaayo oo social media discordkooda aadaysaa sign up ayaa leedahay dashboardka sidoo kale join ayaa leedahay telegram jaad 13-kooda marka intaas markii aad soo sameysid qeyb taskiga hadda aniga kana iyaalo qeybta oo pixel taski telegramka join ma dhihin qeybta englishka waaye qeybtan hadda klima leeyahay 10 kaas kuna waxbahalaysiina waa qaatay marka waxaa kaloo jirto qeyb kale aadan ogeyn madaxaas kore tirada nambarka ay ku qoran tahay userka aad ku dhufanaysaa kadib waxa qaabkan kugu soo baxaa bot statisticsa kugu sheegaa aniga maalmihii ugu horreeyey waa ku cusbaa 2 batalaa dheelay maynis ay galay 1,000 kadib batal dambe ma dheelinbo kadib meeshaan waxay kuu soo bixi doonto ku xiro emailkaaga ama connect emailkaaga gelinaysaa kood ayuu wuxuu kugu diraa emailkaaga kadib free fire ayaa soo leedahay sidaas ayuu kugu furmaa marka dashboard kadib markii xagga ay ka tagtid dashboardkiina tageena go dashboard ayaa leedahay waxaa kuu soo baxay marka qeyb kale oo weji kale kuu soo baxayso maalin walba marka meeshan waxaa laga qaataa lacag qeybtas kore ay u qoran tahay player 3 aniga waxaa haystaa 1,350 pics ayaa haystaa marka qeybtasna waa laiska qaataa intay kuu soo galaysaa waxay kugu buuxsamaysaa hadaayi meeshii ay ku qorneed daily incomeka marka pets ayaa ku dhufanaysaa marka pet ku qabta hoos ayaa u degaysaa meeshaanay ku qoran tahay streak iyo restrict ay ku qorantaa ku dhufanaysaa daily meeshaan lacagaa laga helaa marka aniga hadda day 1 kasoo bilaabay day 2 day 3 day 4 day 5 day 6 hadda sugooyaa day 5 iyo day 6 waaye next reward kaan heli doono waxaa waaye 15 saacadood kadib ayaan heli doonaa hadduu ilaani gaarsiiyo marka markaa qaybta soo gashid oo waxaaga aad qaadatid oo rewardkaaga aad qaadatid kadib waxaa lagu leeyahay connect wallet walladkaaga oo maxaa ladhihi jiray bybit aa ku xirin kartaa ama walladkaa rabta aad dooran kartaa metamaskina ku xirin kartaa kuwaasna lacagaha lagu helaa intaas markii aad kasoo gudubtid waxaad haysataa
lacagii coinski iyo tii reward daily waa haysataa halkaas ay ku qoran tahay ne claimna maalin walba waad ku dhufsanaysaa invitation ka dadka u diri karta Cape Town flight ka ku soo hartay flight kan waxa way waa la ciyaaraa oo maxal dhijir fight way maxal dhijir adiga iyo qaxa tartamaayo iyo maxal dhijir jini kale dagaalamaayo marka hadii aad fahansan tahay kan waa ciyaari karta aniga laakiin ma fahansani ma ciyaari sababtoo ah lacagna waa laga cunaa lacagna waa heli qaybta ay ku qoran tahay top ay ku qoran tahay oo leader botka ayay waxay ku soo qoreen 17 June 2024 in ay tahay maalin la wada sugayo oo airdrop ah sidoo kale waxay sheegeen in ay bixin doonaan 3.32 billion oo coins oo pixel tab ah marka inta ku sii dhufanaya inta meeshan kor aan su'aal ku dhufanay si aan u akhrino waxa ay tahay waxay ka wadaan marka everyday active users dadka oo maalin walba aan active ka aheyn waxay lumin doonaan coinankooda sidoo kale coininka adiga laga qaaday waxa la sii doonaa qofka referral ku ah la sii doonaa adigu marka maalin walba active ahow oo meeshan soo gal ilaa 17 June lay gaaray hadii kale coinkaaga oo dhumi doonta waa ina maalin walba soo gashaa oo qaybtaada waxaaga ka qaadataa waaya intaas oo aan maleynaa inay faahfaahin ku filan tahay waan idin salaamaa.